Soomaaliland inuu aqoonsi helo wuu u qalmaa, laakiin aqoonsiga yuu ka raadinayaa. Aniga Ingiriiska in laga raadiyo saxila maaha, sababtoo ah waxa weeye horta Ingiriisku waa marka koowaad ee waa afar dal oo isu tagay, waa Scotland, waa North Ireland, waa maxaan ku dhahday Wales iyo England. Aanu leenahay Ingiriisow soo noqo inaag waa arkaan Soomaaliland. Baarlamaanka uu dooda maanta u geliyeyna aad baan hadalnahay dadweynaha reer Soomaaliland u soo dhoweynaynaa, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland-na waan ku hambalyeynaynaa waxqabadkiisa iyo doorashadiisa. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan dooda baarlamaanka Ingiriisku kaga doodayo qadiyadda madax bannaanida Soomaaliland. Waa kuwa shacabku aragtidooda la wadaagay telefishinka Somali Cable. Qadiyaddan Ingiriiska ama ummadda reer Soomaaliland arrintan farxad gelisay runtii waxaan u arkaa arrin marka ugu horeysa mudan in la xuso. Hase ahaatee qarankan Soomaaliland waxba ugama baahna in la yidhaahdo si wanaagsan baad u socotaan ee ictiraaf buu baahan yahay. Marka waxaan leenahay Soomaaliland mar haddaanay Ingiriisku ictiraaf u haynin horey noo gumaysteen, caqligeena naga gumaysteen, hanaga hadheen reer Soomaaliland. Waxaan odhan lahaa qarannimadeena inuu ilaashanno, midnimadeena inuu ilaashanno, taasi wax walba naga xidhan yihiin. Asalaamu calaykum. Horta Ingiriisku waa marka koowaad ee waa afar dal oo isu tagay, waa Scotland, waa North Ireland, waa maxaan ku dhahday Wales iyo England. In afartaa dal ee isku tagay waxaa xukunta boqoradda Ingiriiska, waxaa kale xukunta boqoradda Ingiriisku ilaa Australia ilaa iyo Canada, iyadaa boqoradu ah. Awood way u leedahay inay tiraahdo Soomaaliland halkay ku dhalatay anaa ogaayo xorriyadda siiyey, maantana anaa fasaxaya, laakiin inay iyagu kala wada tagaan ayay ka baqayaan. Baarlamaanka ka doodaya qudhiisu waxaad ogsoonaataa afartaa dal ee Ingiriiska la yidhaahda United Kingdom unbay horta baarlamaankaasi ka yimaadeen. Markaa Soomaaliland aqoonsi hadday weydo miyay dhalaalaysaa sida burcadka? Damayana Taiwanba wataa 70 sannadood iska taagan. Haddii cid laga doodayo oo daacadi jirtana dee Taiwan baa laga doodi lahaa oo to dhowr iyo 70 sannadood bannaan iska taagan. Soomaaliland hadday nabadgelyadeeda ilaashan iyo hadday dowladnimadeeda ilaashan isa horta iyada u taalla. Midda kale waxaad ogsoonaataa Ingiriisku wuxuu ina haystay 150 sannadood baabuurteenna dooxyada qaadayay. Waxay inoo qabteen ma jirto. Meesha la yidhaahdo iskuulka Camuud waxay ka ahaayeen macalimiin, waad aragteen rag badan baa ka soo baxay, haddana waxay lahayd laagta qoorgaab oo dadka qaata hal birish buu saari kari waa. Docad Buruq iyo Awbar Khadle iyo Lafaruugna bahala birishyo waxaanu saarnay kuwii Jaynuhu u samaynayay Eeshiya. Ingiriisku waxaa miyuu inoo dhisay? Dee haddaad adigu dhisatay ood astaantaadii samaysatood, calankaagii samaysatood, wax walba samaysatay, horta Soomaaliland ee aqoonsi Ingiriiska kama jiro, horta taa la soco. Midka labaad, ayaamahan xiin baa na wareeriyey badiisa ilacba ahaayo maarta Ethiopia qaadanayso ujeeddo xiisad waxa la abuurayaa dadka awdal iyo salil si ay dowladda Soomaaliland uga hor yimaadaan. War haddii maalgashi lagu heshiiyana waa halkeeda. De haddii kalena Ethiopia waa dowlad Afrikaana xoog weyn, hadday aynu meel siinna iyada keligeed, tanay 119% qaadataa. Dee waxa weeyaan Imaaraadkii ku wada jira, laakiin taasi ila haddii keligeed la siiyo inay innaga gabigeenaba gobolka inay qabsataa suurtagala. Midda kale, halkan waxaan hambalyo oga diraya, waxaan ahaa qofkii kaliya ahaa qodobkii xeerkii 14 ka warwarsanaa markuu maxkamadda ku jiray Aadan Xaaji Cali dhowr goor fariinta u dirtay. Rayiga uu weydiinayo Sam Cable dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mawduuca baarlamaanka Ingiriisku u codeynayo ama uu dooda geliyey qadiyadda Soomaaliland, horta haddaan hay'ad weyn reer Soomaaliland aad baan u soo dhoweynaa 100% kuwa iyo kuwa kale baarlamaanka kale hawsha insha Allah bidmi Allahi kariim qaban doonana waa aad baan rajeynaynaa. Soomaaliland kuma xidhna qadiyadeedu in la yidhaahdo baarlamaan baa ka doodaya. Dadka reer Soomaaliland horey u tashadeen 100 sano ama 100 sano haddii ka soo wareegaanna waxay diyaar u yihiin mar walba inay ilaashadaan nabadooda, dowladnimadooda iyo isku dubnaantooda. Arrinta baarlamaanka uu dooda maanta u geliyeyna aad baan hadalnahay dadweynaha reer Soomaaliland u soo dhoweynaynaa, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland-na waan ku hambalyeynaynaa waxqabadkiisa iyo doorashadiisa uu qabtay hufan. Insha Allah bidmillaahi kariim waxaan rajeynaynaa madaxweynuhuna inuu doorashadii madaxtinimada uu si degdeg u qabto. Dadka waxaan u aragnaa Ingiriisku nimanka baarlamaanka ee doodayay inay hagaagsanaayeen oo
oo ay hagaagsanaayeeno Somaliland British aanu ahayn berigii hore aanu ahayn xornimada ka qaadanay lixdii ka qaadanay kulka ay ka tahay Ingiriisku dalkaan inta dowlad Soomaali raacay uu ka seexday wixii Ingiriisku wixii aanu ojib ugu lahayn lama marinin maantana waxaan leenahay Ingiriisow adiga anagu beetan jiray adiga Soomaaliland British baanu ahayn dadkan yar yaree dambe garan maayaan annagaa garanayna markaa joogtiya markaa tagtayba waxaanu leenahay Ingiriisow soo noqo soo noqo soo noqo inaagu arkaan Soomaaliland baarlamaanka ka soo hadlayo waa arrin aad waa mushaal ahaan aad soo dhaweynaya waa arrin u baahan in la sidii rigeliyo weyn ka qaatay kan hadeed in waxa uu baxay mareekanka baxay oo ay tabacayd doon socoto ama xiga leedahay hawla Soomaaliland iyo nabada geeska iyo wax waxaan qabsanay marka wax maan qaba mareekanka iyo ingiriiska mid kasta oo hadda wax qabsanay inuu mid noqono oo wax si qabsano inuu caalamku dhin u sii jiro in dhaan u sii jiro insha Allah bismillaah kariim waan soo dhaweynaya horto dooda ay baarlamaanka ingiriiska ka doodayaan qadiyada Soomaaliland waan soo dhaweynaynaa laakiin hadii la doonayo doodaas cidii ka midan dhan lahayd wadankeena ma joogto hadii ninkan Muuse Bihi meesha jooga aynu ka codayno ictiraaf weynu helayna gudoomiyaha cusub ee gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa qamaystii maanta lagu doortay magaalada Muqdisho doorashadan ayaa ka dhacday teendada afisyooni xubnaha gudigaasi ayaa haadiray goobta doorashada labo musharax oo kala ahaa maxamed cawl warsame iyo mustaf macalin cali ayaa isu soo taagay jagadaasi waxaana barqadii maanta lagu dagalay doorashada gudoomiyaha gudigaasi balse waxaa tartankii isaga haray oo tanasulay mustaf macalin cali oo sharaxna xilka gudoomiyaha gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka gudiga qaban qaabada doorashada ayaa ku dhawaaqay in habraacii doorashada uu wax iska bedelay mar hadii tartanka uu ku soo haray hal musharax oo kaliya waxaana doorashadu ay noqotay gacantaag xubnaha gudiga xalinta khilaafaadka ayaa haa ugu codeeyay maxamed cawl warsame oo hadda noqonaya gudoomiyaha cusub ee gudiga xalinta khilaafaadka gudiga oo ka kooban 22 xubnood ee gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxay isku raaceen musharrixii u taagnaa gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban maxamed cawl warsame in uu yahay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee heer federaal ee xalinta khilaafaadka waxaana uu codeeyay 22 xubnood ee uu ka kooban yahay waana maasiis gudoomiyaha la doortay ee gudiga xalinta khilaafaadka maxamed cawl warsame ayaa waxa uu ka hadlay xilkaasi gudoomiyaha ay xubnaha gudiga u doorteen waxaana awooddeeda isugu keen doonaa inaan ka shaqeeyo fuliyo habraaca garnaqad dacwadeed iyadoo aan siinayo go'aanada cadli ah musharaxiinta dacwadayaasha dareemaya in xuquuqdoodii doorasho lagu xadgudbay saa daraaddeed waxaan xilkaa la igmaday ee laysiiyey ee loo maaratay in insha allahu tacaala ilaahay ugu asturo oo aan idinkana u baahnahay inaa ducadiina iyo maaragtay waa howl ballaaran oo u baahan in duco la raaciyo qof qudhi waxa ma qaban karo howl baaxadlayaal oo maaragtay intan ka ballaaran gudoomiyaha cusub ee gudiga xalinta khilaafaadka maxamed cawl warsame ayaa ka mid ah 7 xubnood oo gudigaasi ku cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare kadib markii ra-iisul wasaaraha uu 18-kii bishii Diseembar ee sanadkii tagay ee 2020-kii uu gudigaasi ka eryay 7 xubnood oo ku jiray gudoomiyihii gudigaasi laguna eedeeyey inay ku milmeen siyaasadda gudigan xalinta khilaafaadka ayaa hooshiisu waxay tahay qabashada dacwadaha la xiriira kuraasta labada aqal ee baarlamaanka waxaana gudigan uu ka mid yahay meelaha isha gaarka lagu hayo oo laga doonayo cadaaladda mar haddii u dhaxeeyo qofka cabashada qaba iyo qofka laga cabanayo